dad badan ayaa muqaalkooda ka cabsada halka kuwa kalena ay jecel yihiin inay waqtigooda ku qaataan waana mid ka mid ah qaybaha muhiimka ah ee deegaanka kuna suntan faa'iidooyin badan oo ay u leeyihiin ciidda iyo noolaha waxayna astaan u yihiin kala duwanaanshaha dhulka oo ay qurxiyaan muqaalkiisa kore waa buuraha oo maanta loo dhigayo xuska caalamiga ah ee 11-ka Diseembar oo qaramada midoobe ay sanadkii 2002 u aqoonsatay maalinta buuraha caalamka si loo dhiirigeliyo sarana loogu qaado daraasaadka dhulka ee ku aadan waxtarkiisa iyo khataraha ka yimaada haddaba maxay tahay xigmadda ku duugan ee sababtay in goluhu uu iclaamiyo in maalintan ay tahay maalin caalami ah cilmiga sayniska iyo diintu sama isku raacsan yihiin sharaxaada ahmiyadda buuruhu ay u leeyihiin dhulka injineer mascuud xasan cumar oo ku takhasusay arrimaha deegaanka sidoo kalena si gaara u yaqaana xeerarka qaramada midoobe ee ku aadan arrimaha deegaanka su'aalahaas iyo kuwa kale ka jawaabaya ayaa sharaxaya sidoo kale waqtiga lagu baraarugay in daraasad lagu sameeyo buuraha caalamka iyo waxtarkooda xeerkan wuxuu soo baxay horto 2002 General Assembly ayaa ku soo saaray xeer number 57/245 waxaanu ku soo saareen kadib markay arkeen ahmiyadda gaarka ah ee buuruhu leeyihiin markii hore laguma baraarugsanayn cilmi badanna looma aqoonin marka horta aasaasku wuxuu ka yimiday saynisyahanada oo u dareemay arkayna in runtii muhiimad gaar ay leedahay horta buuru ay leeyihiin muhiimad gaar ay leeyihiin madalxiis ha noqoto ama deegaameys ha noqoto ama cimilada laftarkooda ka qayb qaataan ha noqotee horta aasaasiyaadka qarnigii 19aad ayaa waxaa jirtay cilmi baarisyaal ka socda Britain ayaa waxay tageen buurahan Himalaya marka Hindiya ha marka dhalinyar cilmi baarayaal ahaayeen gaar ahaan waliba dhalinyar waxay ahaayeen culuumta geology-ga aad ugu takhasusay marka qaab samaysanka buuraha marka laga hadlayo waxay sameeyeen waxay rabeen in ogaadaan bal gravitational force-iga ka dambeeya buurahan ama qowo jaadabiil ardiya dhulkan iyo isjiidadka buuruhu ay leeyihiin bay rabeen inay cilmi baarsaan ku soo ogaadaan dhalinyaradii way baareen markay baareen waxaa dhacday in wax u soo baxay natiijada u soo baxday ay tahay natiijo ka weyn caqligooda iyo cilmigooda marka waxay isku dayeen inay experimentiga mar kale inay dib ugu celiyaan oo dib ay u isticmaalaan bal natiijo kale inay soo baxaysan kale isla natiijadii soo baxday natiijadii markay soo baxday way soo baxeen waxay ku soo laabteen Britain ayagoo wato natiijo unknown result ah wax nooca ay tahay ogaalkooda iyo cilmigooda runtii oo ka weyn yahay marka way yimideen markay yimideen waxa dhacday dadkii ayay gaarsiiyeen fariimihii iyo result-kii la soo laabteen dadka laftirkooda waa aad u fahmi waayeen waxa jira marka nin caan ahaa oo dunida markaas caan ka ahaa culumtan buuraha iyo na ku shaqo lahaa la oran jiray scientist oo ah ninkaas Sir Harry ayaa waxaa la yiri result-kaas ay keeneen cilmi baarisyaashaana marka waxaan rabnaa in waa la garan lahayay bal inaad adiguna laftirkaagu maadaama dadka culumta ugu haysta qarnigaas aad ka mid tahay inaad wax ka ogaato marka Sir Harry wuxuu sameeyey asagana mathematical equation badan wuxuu sameeyey tijaabooyin badan waxa dhacday marka tijaabooyinkiisii fatra kadib waxaa soo baxday inuu leeyahay dhulku tiirar amba xidido waxa ay soo heleen dhalinyartan ay yihiin xididada celiya dhulka amba xididada uu dhulku u leeyahay dadku aad bay runtii ula yaabeen waxaan way aamin waayeen waxa dhan xididada oo dhulka uu leeyahay maxay tahay marka 81 sano kadib markaas waxay ahayd 1845 1845 meelahaas ba waxaa soo baxay qalabkan la yiraahdo seismography amba seismographiga loogu talagalay in lagu ogaado gunta hoose ee dhulka waxa ku jira baa la soo ikhtiraacay marka la soo ikhtiraacay ayaa waxa dhacday
علم براسي مركل وحكو لابتين بوريه هملايو سيلو أدوك سيدو ويفيس كان سيموغرافيك هو ويفيس لوغو تلقى لإن لغو أخريو gravitational reinforce way waxa akhriinaya awooda isjiidadka ee ka jirta halkaan marka waxa soo ogaadeen wixii ninka odaga ahaa 81 sano ka hor uu sheegay inay sax yihiin taasi markuu waxa tilmaameen runtii in cilmi baarahaasi oo scientifically wuxuu sameeyay ay sax ahaayeen isla eediya markuu waxa loo qaaday xagga iyo quraanka marka waxa soo baxday sanadana waxa sheegeen iyo quraanka inay is waafaqeen oo ah الله سبحانه وتعالى سوك هلا يحوليها ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا أو أوتاد كأم وتد كوحلو وتر المامو إن يهين المباريس نوح يسهل لكن أيوة سنقولن إلى سبحانه وتعالى أنا كون أفر بغلو سنكور oo nootil maami qaramada midaba ayaa sanadkan xuska maalinta 19ka December waxa halku dhig ay uga dhigtay dalxiiska waara ee buuraha caalamka iyadoo xustay inuu gacan ka geysanayo abuurista fursado dhaqaale oo xoojinaya nolosha dadyo kala duwan oo ku nool dunida iyo sara u qaadida isdhexgalka bulshada ilaalinta muuqaalka guud ee deegaanka iyo sidoo kale astaamaha jiritaanka ah ee wadamada dunidu ay ku kala duwan yihiin أنا عاد سيبة مغديشة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شدكتو قبلارن جيغي سومالي لان